marka hadii uu maqaarkaagu dhaawac leeyahay, hadii uu yacna findiyan badan leeyahay, yacna way ku dhibaysaa, waana wada ognahay soo ma. Sidaas awgeed maanta waxaan idiinhayaa 7 cunto oo maqaarkaaga ka dhigayso mid aad iyo aad u qurux badan haddii aad isticmaashid. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Wa walaalkiin saaxiibkiin Shu'aib 8pack. Sida wad ognahay, cuntadu aad iyo aad muhiim u tahay jirkeena dhammaantiis. Sidoo kaleeto, maqaarkeena marka ay timaado, waxaa muhiim ah inaan ka taxadirno, waayo waa waxa koobaad oo ishaadu qabanayso marka la kulantay qof ama adiga ahaanba markaad muraayad isku eegaysid waxa arkaysid de nafsada gudaha ku jirta ma ahan waa maqaarkaaga. Marka hadii uu maqaarkaagu dhaawac leeyahay, hadii uu yacna findiyan badan leeyahay, yacna way ku dhibaysaa, waana wada ognahay soo ma. Sidaas awgeed maanta waxaan idiinhayaa 7 cunto oo maqaarkaaga ka dhigayso mid aad iyo aad u qurux badan haddii aad isticmaashid. Sidaa wada ognahay, dad badan ayaa grooming wax yiraahda sameeyo ama maqaarkooda kareeman waxyaabo badan mariyo si ay yacna uga taxadiraan maqaarkooda u ahaada mid la raalalaayo ama bilicdiisa atleti uga taxadiraan. Laakiin aniga waxaan mar walba dhisaa dadkan aan u sheegaa matoorka gudaha ku jira, mashiinta gudaha ku jirta ee qofka bil'aadanka ah in ay hagaagto kadib ayaa wax dibadda uga soo baxayaan noqonayaan wax aad iyo aad u qurux badan. Soo maqaarka dhalaalkii waxyaabaha wax keeni karo markaad gudahaaga soo nadiifisid, maqaarkaagu mid nadiif ayuu noqonayaa. Laakiin daawooyin ma aaminsan aniga inay maqaarkaaga wax u taraan. Way jiraan wax u taraan, laakiin gudihii haddii uu dhibka ka taagan yahay, nambar one markoobaad waa inaad gudaha soo hagaajisid. Yaan hadal ku daalinin, aan ugu dagalno cuntada ugu horeyso. Kobaad waa idihaya waxa waaye looska. Loosku aad iyo aad u muhiim u yahay, khaasatan kan lagu magacaabo walnuts. Isaga wuxuu leeyahay more omega 3, omega 6 fatty acids iyo vitamin A, vitamin C iyo selenium maadada lagu magacaabo zinc sidoo kale waa ku jirtaa iyo proteins kaas oo maqaarkaagu u baahan yahay si uu u ahaado mid caafimaad qabo. Cuntada labaad waxa ay tahay waa yaanyada. Yaanyadu aad iyo aad ay muhiim u tahay marka ay timaado xagga skinkaaga iyo khaasatan caafimaadkaaga guudba. Yaanyadu marka waxay ka caawisaa in uu maqaarkaagu iska ilaaliyo fallaaraha ka imaanayo xagga cadceedda ama iska ilaaliyo dhaawaca kaasoo gaari lahay xagga cadceedda. Waxay ka kooban tahay antioxidants iyo lycopene maada lagu magacaabo, taas oo ka ilaalinayso maqaarkaaga dhaawaca kasoo gaari lahaa xagga cadceedda. Cuntada xigta waxa ay tahay broccoli. Broccoligu waa cajiib, waa qudaarta ugu wanaagsan maanta aad u isticmaali karto caafimaadkaaga guud, sidoo kale maqaarkaagu way u fiican tahay maxaa yeelay waxay ka kooban tahay maadooyinka vitamins iyo minerals. Sidoo kale waxaa ku jira maado lagu magacaabo aad iyo aad muhiim marka timaado xagga maqaarka oo la yiraahdo porphyrin, taas oo ka hortagto in uu kugu dhaco kansarka maqaarka. Marka broccoligana aad iyo aad u badsada, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay maqaarka. I think you said aan cunaa broccoliga maxaa yeelay ugu fiican yahay dee xagga marka timaado jiimka ayaay yaa ka faa'iideysa. Marka cuntada xigta waxay tahay actually cunto ma ahan, waa cabitaan, waa green tea. Green tea waa ognahay ama shaaha cagaaran sida uu leeyahay muhiimadda maqaarkeena u leeyahay maxaa yeelay dhaqaatiirta inta ugu badan uu kula taliyaan dadka in isticmaalaan. Sidoo kaleeto aan kuugu dare waxa uu ka kooban yahay very high antioxidants waaye ama waxaa ku badan maadada antioxidants liira khaasa ECG, taas oo hoos u dhigta marka redness. Cuntada xigta oo aan ka hadli rabaa waxay tahay avocado. Wow, laakiin afkaradu waa qaali, xabadii $1 ka badan la gado. By the way, afkaradu aad iyo aad muhiim u tahay, ama qaali ahaato ama raqiis ahaato, maxaa yeelay qurbaha waa qaali afkarada. Yaani wadamada reer galbeedka badanaa waa qaali afkarada. Maxaa yeelay moogi, moo baxda miyaa ma aqaan, soo transport kareyaan, I don't know, laakiin waa qaali afkarada. Wadankeenna markaa fiirisidna aad iyo aad raqiis u tahay, sa'ilataa maxaa yeelay beerahani kasoo godaadee. Marka avocado aad iyo aad muhiim u tahay, waxay ka kooban tahay avocado maadooyinka health fats, vitamin A, vitamin C, vitamin D iyo vitamin A. Wow, ajib. Marka avocadadan basada ayaan dhiliilaa. Sidoo kaleto kaluun lagama waayo wadankeena waa ogtihiin, isagana waa raqiis. Laakiin marka qurbaha imaano ayaan garanaynaa faa'iidada ama baranaynaa faa'iidada cunooyinka ku jiro iyo sida dadkii u raadinayaan sida ay qaali u tahay. Markaasaa leenaa oo waay wadankeenu iska buuxdeene, laakiin wadankeenu maxay kugu taallahay yaa geela lahaa jira dollar ha ka fiican haddii intaa joogtaa wixii dadka haysta adigana ku haysto. By the way, haddii aad wadankii joogtid ka faa'iideyso ayaan ku dhiilaa.
cuntada kale oo u baahan tahay inaad isticmaasho waxaa waaye kalluunka. Kalluunku wuxuu ka kooban yahay proteins, vitamins iyo zinc, kuwaas oo maqaarkaaga ka dhigayo mid aad iyo aad u qurux badan, caafimaadkaaga guudna u fiican. Sidoo kale ha iloobin, murqaha waa u fiican yahay. Cuntada ugu dambeysa ka hadlayaba waxay tahay sweet potato ama bataatiga macaan ama bataati macaan. Aad iyo aad isagana maqaarkaaga muhiim ugu yahay, maxaa yeelay wax ka buuxo maada lagu magacaabo beta carotene, taas oo xaqiiqatan maqaarkaaga ka dhigayso mid aad iyo aad u fiican. Sidoo kale waxaa laga helaa vitamin A, taas oo laga heli karo carrots-ka, orange-ga ama liin macaanta iyo spinach, inta ayaa laga heli karaa. Marka cuntooyinkaas oo dhan waxa ay muhiim u yihiin maqaarkaaga, haddii aad doonaysid inaad dee maqaarkaaga ahaado mid aad iyo aad muhiim ah. Ha ku ordin daawo oo hadhihin okay, maanta daawo raadina finba iga soo baxa inta balaay ka dhacday. Cuntadaada bedel, exercise samey, maqaarkaaga wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u qurux badan. Talada aan siinay marka waxay tahay adiga ayaa istiiriga noloshaada hayo, marnaba ha u ogolaanin xayisiima ama howlo dad kale kusoo bandhigaan inay noloshaada bedelaan. Waxaan ula jeeda waxay tahay productka maanta soo sameeyey, waxaan ku dhahay okay, productka maqaarku fiican yahay, kani kan u fiican yahay, aanan cuntadii soo bedelin. Of course haddaa cuntadii bedeshay, cuntadii markay ku saxanta waxa lagu hagaajisan yihiin, si extra productka u qaadan kartaa. Laakiin adoo cuntadaadii qaldan tahay inaad productka ku orodid, waxaa laga yaabaa in maqaarkaaga damage aad u geysatid. Marka ku dadaal maqaarka ayaan ku dhihi lahaa, maqaarkaagu waa quruxda jirkaaga. Sidoo kaleeto ha iloobin exercise-ka mar walba. Waa walaalkiin saaxiibkiin Shucaab Abeid baa ku idin leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Channel-ka hala taageero.